fatrast oo saldhigiisu yahay magaalada london ee ariga ingiriiska. ururkan maamulahooda daahir cali kulmiya ayaa ka hadlay goobta. waxaa kaloo ka hadlay dhalinyaro soomaaliyeed oo isugu jira rag iyo dumar intaba. waxaa kaloo ka hadlay siyaasiyiin ay ka mid yihiin xildhibaanada soomaali kanadiyaanka ah ee magaaladan toronto ku dhaqan. daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo nala daawada barnaamijkan quruxda badan ee caawa loogu ururinaya dhaqaale urur la yidhaahdo alpha trust oo saldhigiisu uu yahay magaalada london ee ariga ingiriiska, maamuluhiisuna uu yahay daahir cali kulmiye. sanadkan ay nagala qayb qaadanaysa iyada iyo asxaabteeda barnaamijkeeda caawada dihin doonta iyadaa marti u nahay. sacabku waa xaggiina. waa shukri gurja. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدن يال يا مروين كسر بعد حفلة دعوة معي وحليل الشكر كتير. أنا قاعدة دين دون إن شاء الله تعالى. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحليل عقدة لساني يفقه قولي. أما بعد سبيني عدد الله أهل عدد ورحمة عيده قرآنك أكفر دوننا إن شاء الله تعالى. وحربنا يا رشيخ عبد الحميد أحمد أصوري شيخ عبد الحميد جزاكم الله خير. شيخ أحمد شيخ العيد بن مفرية يوم بعد يوم أو the importance of صدقة الشهر صدور. بسم الله الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. سيدة مغلي سينا أن يدور كيغا مشاك ليها وحاوي إن أن أيدها قرآنك أما ذكر الله سبحانه وتعالى وهذه كحسوسية خاصة هو كسابسا صدقة. barnaamijkan waa barnaamij waxa loogu qabanayo dad soomaaliyeed oo soomaaliya dalafeeda ku nool oo indala anagu rabo in la caawiyo oo aan heli karin dakhtar inay tagaan indhaha loo fiiqo. waxa ii sheeg maxamed saciid lacagyada 200 dollar waxaa laga yaabaa indhaha loogu fiiqo. أسيء وحبأت إن شاء ما أنت إلهي سبحانه وتعالى فضلي يسكن روحك تذكى أهلك أسوق المقابية ببرنامج كم نوع عاشوس كلاسمي ودد آجي آدو قيمة بدل كان فكري تد مسلمين أو دباتي سنة أو حبيبي الكريم أو إن دلع وحبو جيد الكريم إني عاوية أهلك أيلو قرب استاقنا وأهل آجي آدو مهمة إن أهلك أيلو استاقو oo dad muslimiina la caawiyaa oo qof muslim ah oo dhibaato haysata waxbaa u jeedin dhibaatada laga furaa ilaahay subxaanahu watacaala in dhibaatada lagu qiyaamo ka furaa daahirka ka qilqaado. nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: man nafasa can muminin kurbata min kurabi dunya nafasa allahu canhu kurbata min kurabi yowmi alqiyaama. qofkii ka fura qof muslim ah dhib ka mida dhibka adduunyada muruga ka mida murugada adduunyada maxaa ka xun maxaa ka weyn qof maaragtay أو هذا أجيب هذا أنت كريم شرع أسوء أنت كريم شرع يحسمين كريم وعهو تسا أوه ويها لعيا ما أنتم لعيارك مركا كربان وين بقى قفك عيسى قفك أنك كفيدة إلهي سبحانه وتعالى كربوين كمن كربوين في أيام إلهي ما أنت قيام كفيدة وحالا لبح عيو والذي مديد هو صدقه الإلهي قلت ولبح لها تذكر مسلمين تاوى دباتسنا كعاوسا. إلهي سبحانه وتعالى في القرآن يقول: يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. ilaahay waxa uu leeyahy
يا أيها الذين آمنوا كوا إلهي رميه لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله يا أيها كمشغول من حولهن يعرفتن إلهي بسستيس ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون كوا ساسمية وكوا خسارية رب سبحانه وتعالى وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت وحكب هي وحال الكو أرزقني أنت أنا مقرير إني منكم حولها الإلهي الكو أرزق وحكب هي هذا كم يقول لك مع عيسى فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب قف قريب ما كنت بتسوي بلي هاي إلهي يوم وقت يسيسي إذا بتالكي مجيبا الله بحكرة مرك حالة تسوي بلي هاي إلهي وقت يسيسي ما هان سمعي مرك فأصدق صدق الله به أنت إذا تعرفون عكوهم ويتم على مالي أنا سنقل بحكري ما أنت إلا بحب ربي سبحانه وتعالى عليه مركي آت شر إلهي كتب سبحانه وتعالى أولا بحدا بلو في سر إلهي وهؤلاء مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة قفك كوة حوالها وضطبه إلهي كتب برنامج كامك هو إلهي كتب المسلمين والدبات يسأل محبا أكيد بلا عاونا يا أولئها الوفيقها قفك إلهي تأتي حولي سكبه يا كمثل حبة فلا نديها حبة قليوك حولها وبحية فلا نديها شيني بروحو بحية هاي تأتي شيني كما فلا نديها حبة قليوك حبة دا قليوك نعم كبير كلا قليوك محاد عرض أنبتك سبع سنابيلا تدوى سبور قليش في كل سنبولة مئة حبة سبور كسبور بليها بقول قليوك تأمي معنى هذا محاولي من كان شين إلهي تأتي الله بحضا إلهي كمسينا عيوم أجرك هل كان شيء لك أنك سينا تبدأ بقوله شيء أجرك من كان دور إلهي قلت له بحضه إلهي وقول لا مايا إلهي تبدأ بقول جار وقول لا مايا رب سبحانه وتعالى من كان ولا ليان سنقل وشيء قيمة بدا سنقل إلهي سبحانه وتعالى وحكوبا بإياء دنبيين نبي صلى الله وسلم عليه وسلم سنقل وهاي ذنبي أبا بإساء سنبيه لأدميان دبك أي ذنبي أدمي إساء نبي صلى الله عليه وسلم عليه وفين داو مرضاكم بالصدقة ذاتك إذا كجر هذه قفة عمي وقالوا كجرين هاي يقول لي يا نبي صلى الله عليه وسلم عليه كداوي صدقة مكا صدقة لا بحر قفك إله سبحانه وتعالى وكداوي سواء أردت أن أردت أن أتقانا قفك صدق الله بها قفك مركي او تب الهي بسوها يو الهي تعالي خلي او صدق الهي يوك بحصة صدق الهي همتي ووشير يوك بحصة الهي نبقى جينا وكاقدري آخرين أجر بكبسي دمي أنا سبحانه وتعالى وكنا ولا ليا هلو بستاقي ذاتك ولا لها المسلمين تها او ذاتك انا او صومالي او اندلا او اندها وفقها همتي ومحالي لها روح آدي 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 قيمة بلد قفوا البوق عاود جبكة يا جعتكي إلهي درتي سبحانه وتعالى وفلوبه نسى حابي يقول لي إله ذو أبو طلحة يا مالي ما لمها كملة إلهي سبحانه وتعالى حسود الجاعة القرآن أيضا سأل أتامت وانت أيضا سأل أتامت من حولا لدى نواها وحيري إلهي سبحانه وتعالى وحسود الجاعة القرآن كان لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم وهي الرب سبحانه وتعالى سماها مجالسا وناك مجالسا هذا ربطينا وناك جاهد الدرجة المفيعة مجالس بويلي حتى تنفقوا مما تحبون إلا أن تنسى وحج عشني حول أن تزعش هاي إلا أن إلهي درت أمي حسوه وناك مجالسا مالك آيات أسود التنين كان آيات أسود أغطارت نجمه من صلوات الله والسلام عليه فمن رسول الله قال ابدا بالله الهي ان عيدا بحوسه تجي حوله هي روحا وجع لها يجي بيروين اللي راه بيروحا وانت سو جيرو بغلال جيرو ما عرف تبراش وبيم معلم وعيال البدل واني معاه بيرتاس ما حوله وجع لها يجي بيرتاس وحوله الهي مثله سوف توهان رابع ونهجي انكا معناه وحق وهيسو وحق وجع لها والهي مثله بحيني كاس نبي صلى الله وسلم عليه وحيره أنا إلى حولها حول لي باين حول الأولي باين مركب
إلهي سبحانه وتعالى لو كعب إلى قفك مسلم كبرك وهلقه إني تهدين أسجد دين كتدين أسس عمره إلهي وحلي من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون وكما كان إلهي سبحانه وتعالى أما هناك أما هناك الله سيناك صدق لك حيسا وإلهي أماه الليل وحرر إلهي أماه مركز إلهي سبحانه وتعالى وقول لا ما يا قلت ولا بجبارة يا وقول بدنا يا وقول بدنا يا سبحانه وتعالى مركز ولا ليا مرة من أنا كنا ري أفضل بوم قلبي يا جدي بقول لك إلهي كتبه خلاص مرة كنت أقول أنا كده محلنا هواي مركز هذا قدر الله بحيس هدي والد كان كده حسوسه قف مسلم أه على أساس هذا قدر الله بحدي لو بقول دور لو شم بقول دور حتى إلهي كتبه الله بحدي إن قف مسلم ولا الكاء أو يلا مثلا دمتي أبا الله ردتي تنت دا إله كتور بحث لا إله يوم عرض أجدك أن تكهو والدك كثر معنا قاسي مركا قفك مسلم كاء أنت مؤمن دليل هاي والدك أجد مكدر قاية مركا ولا ريا إله سبحانه وتعالى ولوكتين لدمانك إلهي حج العيو برنامج كان أستاذنا وأقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله. جزاكم الله خير الجزاء، اللهم بارك شيخ عبد الحميد، جزاكم الله ألف خير. يا جماعة مظلة مروين صلوا على النبي أولا، اللهم صلي على محمد وعلى آل محمد عليه أفضل الصلوات والسلام. كون مسلم يتواجب والرسول صلى الله عليه وسلم لوصل اليوم إلى لوصل اليوم السعيد، اللهم صلي وسلم وبارك على نبينا محمد. ما أنت ما تشرف حنا في تراست وحيسر كيلوات إنه وي ماذا دلت كندا قال أهان قال بترونتو مركو أنا أهل سودوينا أيا مرتينوة وحين وي ماذين UK دلت UK كسودوارا النقرة أهل أهل شرف نوتهي داهر على كرمية يو كل حديث رسعته يو محمد سعيد أو مرتين أو أه وبرنامج كامل روتي ألف تراست حفلة بلن بيك أبتان يو وحيالة بلن قبط كود أعبو بديهي مقالة لندن قارحان يدك اليو كي أفر سنة لويسوق بيني مشقران معاونة ضدك المسلية أنا لحقا بحي نوي محرسان كيلوات ينوي معلي حفلة مركة action that you have focused on Alpha Trust is action for blind people. Urunka Alpha Trust ya haflada maanta wixii ku saabsan tahay naqaalo arurin ee dadka araga la Soomaali jiro dadka saakiita in loogu sameeyo naqaalo. So our next presenter, I want to invite in our Azmo stage. We Dayer of Sufia or Sudan Khan University of Firsado, where you can watch his cousin, Wahara, in a of the ad organized dua, Wahara, not to win Somali or South organized dua, or South Unid Arsen, had they over a Sunday. Because it is not Somali time 8 p.m. It's like 8 p.m., right? But alhamdulillah, I was here 5 minutes late, Muhammad. But I think I was earlier than a lot of people. Without further ado, Muhammad Sa'id, the promotion of Hayat Alpha Trust, the Tariq Liba, the Sidur Ubnari, the Focus Corner. Bismillah. Mudariyali Marwoyi. بتشرف بقيمائي قيالة مقعيق ومحان سعيد كم إذا حبناها أوركال وتراست
oo fadhigeedu yahay magaalada London ee dalka UK. Waxaan lahaynaa presentation app yar oo soo koobaya hawsha Albert Trust. So af Ingiriis bay ku qoran tahay, waxaan isku dayaynaa Soomaalina sheegno. Waxaan fadlan ka codsanayaa 10 daqiiqo inaan siisiin waqtigiina, because presentation ku wuxuu soo koobayaa ulajeedada, xaggaan ku soconno, sida dhaqaalaha lagu aruriyo, halka dhaqaaluhu ay aadaan, iyo badan oo idil. Waxaan ka mid ahaa shaqaalaha telefishinka Universal ee saldhigiisu yahay magaalada London, walaalkay Daahir Cali Kulmiye, guddoomiyaha ururka Albert Trust. Isaga ayaa lahaa fikirka, waana nagu hambalyeynaynaa Albert Trust. Marka presentationka taas waxa lagu jeedin, Albert Trust waa non-profit organization oo xaruntiisa ay tahay magaalada London. Asxaabta Galfa isxaa ka casanaynaa fadlan inaad inoo dulqaadatiin idinkoo raalli ah. Marka baseka ama saldhigu wuxuu ku yaalaa magaalada London, waxaa la aasaasay sanadkii 2014 muddo iminka laga joogo 4 sano. Afartii sano ee ugu dambeysay, ururka Albert Trust waxaa aasaasay dhalinyaro Soomaaliyeed iyo weliba dad waxbartay oo Soomaaliya oo rag iyo dumarba iskugu jira, sidoo kalena ay qaarkood yihiin dad ganacsata oo xag dhaqaale, xag aragti iyo xag fikrintaba inaga taageera. Ilaahay ha ka siiyo fikirka. Waxaa noo yimid walaalkay Daahir oo inoo sheegay kadib sanadkii 2014 habaarihii ba'naa ee ka dhacay gudihii dalka, oo dadkaysay madaxweynihii waddanka Turkiga ee Recep Tayyip Erdogan iyo dunida inteedu kulamay inay noo soo gurbatay, waxaan aaminsanahay in dadka shaqeeya ay cashuur dhibaan. Waxaan sidaasi la mid aan aaminsanahay in waddanku uu cashuur nagu leeyahay. Haddaba cashuurta waddanka nagu leeyahay sidaan ku dhiibi karnaa? Waxaan go'aansanay inaan ku dhiibno nidaam ku salaysan inaan caawino dadka walaalaheena ee dhibaataysan ee ku sugan gudihii dalka. Boga xiga waa ulajeedooyinka. Qofku markuu wax sameeyo, waxaan la fiiriyaa ulajeedooyinka, sababaha, iyo waxaad sameynaysid inay yihiin wax macquulgala ama lagu guulaysan karo. Waxaan nidi dhibaatada jirta ee dalkii ka jawaab uma noqon karno wax waliba. Waxaan horta sanay inaan xoogga saarno 5 qaybood oo ka mid ah qaybaha aasaasiga ee nolosha. Qaybta koowaad waa xagga biyaha ama waterka ee ah xagga ceelasha oo in badan oo ka mid ah abaarihii dhacay ee la xiriireen biyo la'aan ka jirtay dalka. Qaybta labaad waxaan idhi qofku markuu biyo helo muxuu u baahan karaa? Wuxuu u baahan karaa caafimaad, sababtoo ah qofkii caafimaad qaba ayaa cunno raadiya ama waxbarasho raadiya. Marka ay qaybta caafimaadka inaan ka geysano oo caawa barnaamijkan ay tahay in la fiiqis ama in indhaha loo fiiqo dad walaalaheena oo gudihii dalka jooga. Qaybta saddexaad haddaad dib u laabto, hal mar jecel dib u laabto ulajeedooyinka, waxaan idhi markii biyihii la helo oo caafimaadkii la helo, waxaan raacsiinay haddaad dib u laabto dibadda u laabatay dhinacag kuwii hore. Haa, qaybtaas waa educationka, waxbarashada, 5 qaybood. Marka waa biyihii, caafimaadkii, waxbarashadii, kadib waxaa inoo raacay shaqa abuuris, sababtoo ah lacagta la diro haddii qofka maanta cunno loogu geeyo, waxaa xaqiiqa berri inuu calooshii baahan tahay. Marka waxaan idhi aan shaqa abuuris sameyno. Shaqa abuurintaasoo ah in qofkii lacagtii la qaado dukaan loo furo, in qofkii lacagtii la qaado wax macquulgala oo ku shaqeyn karo oo uu awoodo loogu sameeyo. Qaybta shanaad waa emergencieska, waxyaabaha degdega oo aan la fikirin. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah abaaraha, maaha waxaan ognahay waqtiga dhacaan, waxaa ka mid ah masiibooyinka qaran, waxaa ka mid ah daadadka biyaha oo qaybo ka mid ah dalka dhawaanahana ka dhacay. 5 aasaasiga beelka xiga meelahay oo tagla marka regionalist ka Soomaalidu wuxuu yahay markuu lacag ku siiyo wuxuu kuleeyahay gobolkeedii ma tartay, degmadeedii ma tartay. Marka siyaasaddeenu waxay ku salaysan tahay qof waliba oo Soomaaliya iyo gobollada bariga Afrika ee maanta dadka Soomaalida ku nool yihiin, ama ha ahaadaan Soomaalida maanta ku nool gobollada Kenya hoos yimaada ama gobollada kale hoos yimaada Ethiopia iyo dalka Jabuuti iyo gobollada waqooyi ee Somaliland iyo weliba gobollada koonfureed ee dalka. Marka 5 qayboodba waxaan idhi qof Soomaaliyeed intuu ku dhibaataysan yahay dhaqaalihii uu arurino waynu gaarsiinaynaa. Magaalooyinkaynu tagnay waad arki kartiin Muqdisho, Hargeysa, Kismaayo, qof walba siduu u dareemo in gobolladii iyo magaalooyinkii waddanka
qarna ay u dhiman yihiin hadii ay shaqo ka yimid waa kaasa waa water wells health education rebuilding communities and emergencies so you know important thing and have for someone to have a water anywhere in any place go on water is a lifeline what up to him beautiful were very important at the moment when everybody was so sorry وعبيه وسكن نظافه نظافه مو استعماليه وسقاتك مو استعمال everything we do نفتي بقى كنا قناسها نفتي بقى وبها حوري بقى وبها بركشتي قيود WHER ايام صوت قابلنا where because the first question of the breathing of way حجاب ضحك قناسي and we thought where in a nokoto WHERE which is water health education rebuilding communities and emergencies. These are the top five priorities for Alpha Trust since 2014. This is a very important page for its light. The reason why, that's where it's with the end. قاب أقوم مهمساً العقل وأروري وحبكون الله هاي الدولي هروا مرتين UK يوكالي أما Canada أما USA أما الدولي دارها يقلبتك إما دارها وطمان يروبا العقل مكاروسي waxaa dhaca in laga gashakiyo wax istaba maris waxaa dhaca in laga gashakiyo in aad qorrada aad imixisan sida raqabeed ku yaqaaniin aad lacag siisi dad badan oo Soomaali iyo Mareykanka jooga ku dhacday oo la yiri al-shabaab ee lacag u diraa iyo wuxuu diray ee dema badan bad si taa laga fogaado oo liiga la tiga xagga sharciga xogta loo saaro waxaan ugu aansanay in shan qaybood aanu dhaqaalaha ku ururino hadaba shan qaybood aanu dhaqaalaha ku ururino waa A B C D and E so wax ku soo dhawayn ee waxa weeye qaybta kore ee gacmaha dadkii seesta waxa la yiraahdaa annual donation waa sanadle waxa loo dhiibnaa qof waliba oo naga tirsan xubnaha ururka oo aad u badan intooda ugu badan ee UK jooga qaybta koowaad ee dhaqaale ururinta waa annual donation boqol iyo labaatan gani waa toban gani bishi ayuu qofku dhiibaa qaar waxay ku dhiibaan direct debit oo xagga bangigiisa lagala baxaa qaarna bisha January sanad walba oo xubnuhu isku yimaadaan iyo boqol iyo labaatan ka dhiibaan waa qaybta koowaad ee dhaqaale ururinta oo A B dadka businesska ee ganacsatada waxay noqonayaan business sponsorship inay sponsor gareeyaan xagga ganacsad cawana tusaale ay noo tahay Star Restaurant even xafladeenii London qayb bay ka ahaayeen kaliya maaha Canada so qaybta labaad haddii aad tahay business woman or a businessman who is sitting here tonight you have every right to sponsor one of our programs the five program ka am water ka am health ka am education ka rebuilding communities and emergencies wherever you think you can donate and you can sponsor you're more than welcome to do so so qaybta labaad waa become a sponsor you are a businessman and I think it's part of your duty and a dibu gu'i sida ashurta wadi qaybta saddexaad waa community events waa sida caawa kale dhaqaalaha laga aruuriyo labaatan ka doolar aad ku soo gasheen ayaa waxay tahay mararka qaar lacag badan magaalada London xafladaha aad baan ugu badanaa annaga xaflada aynu ku qabanno hal habeen keliya waxaanu soo gashay £30,000 which is almost double of Canadian money so reer London ma haya ku amaanayaan in kibad laakiin waxyaabaha ay ku raagsan waxa kibada fundraising very important so my little cat issue in the UK even abaraha ama qoto ama dibaatooyin aanaga TV baan ka shaqeynaa reer Canada ma soconaa ama reer Mareykanka ama se The UK had a fundraising camp, number one priority in Governor Akala. And at one night, £30,000 is a very big achievement. So our community events can also mean a lot of dollars and also grow. Tana da la uri la'ag da nukata. Wa na sawta ra'awin kubiya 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 donation boxiga soo xadigaysaa goobta ganacsiga goobta ganacsiga ee dadku waxa laga yabaa qadaadiic ka soo hartay ama few pences ka soo haray ayay ku ridayaan and believe me lacag badan baa lagu soo baxay may been as leena waa qadaadiic laakiin bin walba waxay u qaadan baabuur dukaamada ganacsatada Soomaali iyo dad Soomaali dad badan oo muslimiin oo Pakistani Arab meelo badan bay noqayaan weyn u tagaa baabuur bay qaadanaa weyn soo aruurinaa bilowga dhamaadkeeda lacagta qadaadiicda markii la aruuriyo bangiga la geeyo lacag fara badan ka soo baxdo to be honest so waa qaybta afraad ee caawada businessman ahay one of the donation boxes
qaybta ugu dambeysa ee e as you might know technology is very powerful awood technology had in Somalia who isticmaalan social media for example if you're in Australia I'll never go to Australia I feel Sweden which you today will be my sarak was so on social media guy 2000 years ago or something I remember the back of Australia 4000 years ago these people ma hayna qiyaani waxa ay qaniin shaqada iyo waxa social media ka socda so what I was saying that website pages they can be GoFundMe projects that is how marka dadku ay lacagaha ugu shubaan online facebook yahay auto ama GoFundMe page yahay auto wa qayb fashanaad ee dhaqaalaha waxa marka meesha ka baxday inaan dhaqaale ka qaadano hay'adaha qaranka midowey hay'adaha ku shaqeysta inay lacag ka qaataan dunida shanta qaybood waxay ka timaadaa lacag oo mad Soomaaliyeed ama dad muslimiin badan taageer so marka waa su'aal muhiim ah inuu qofku isweydiiyo sidee dhaqaalaha ku arkaysaa so tonight waxaan jecelnahay inaan xusuusino if you are a businessman you can sponsor a program if you are someone who's willing to donate animal donation or josh up about $10 or ama sabab kale aad tagin haddii wixii ku doobay marka uu ku aami inaad ka qayb qaadan kartid hadda business line hay sidoo kale aad samayn kartid marka finally waxaan jecelnahay inaan si shaqsi ah uga faa'iideysto qofkii waxaan kula soo raadsaday waa qofku jecel ama brandish kan kula soo raadsaday طاهر على كلمية وحود دكان لندن 30 years صدق سنة كمان وقد كلمنا قاد كل رجع لي أنا قام رجع لنا قام رجع لنا وقاد كل قيمة مقع على مقال هذا كل يكود هم بيوكي مركو حاجة عالها إنا نحسوسي إنا نصيب ويا شيء داد كي وحوري إيه كمدها إبراهيم بكوز ميديا وكشبنا يستطد ربا بوحرة لكن قف كتا من يسيطة ما مقع على أما دبسو عجبني هو إنو هذا قف نظيفة oo qalbigiisa iyo sharaf iyo waxa ay dacad ka tahay marka daahir aqoontaanu la yaawano kaga faa'iideysanay reer Canada oo walaal sax ah waxaan jecelahay inaad saaxib iyo saaxib uga u taagantiin aan dad fara badan oo qiimo badan ka caawiyo jooga shukri baan u laabanayaa so thank you so much for this dadka oo leaders ka u ah oo qoyaha wa community geena ee bulshadeena ku degan nawaaxiga magaalada Toronto culimada diin iyo fanaaniin abwaaniin politicians leaders of this community marka anoo waxa rabaa hadii aan ku soo dhaweeyo qof oo aad iyo aad qaali noogu ah bulshada oo ku nool magaalada Toronto waxa weeyaan abwaan abaan aad loo jecel yahay oo da'yar oo runtii wuxuu soo sameeyey gabay iyo wax ku saabsan Alpha Trust iyo Samantha Lurey waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo abwaan Cabdullaahi Sheikh Ahmed Arafat Bismillaahir Rahmaanir Rahiim aad baan ku mahadcelinaya horta magaalada waan isbaraqnay waa qoys kubakan Allah ma insha Allah taala magaalada waa magaalo magaranaysay aad u qurux badan waa magaalo qalbiga ka qurux badan aniga dadka kale waxba ima gelin Soomaalida ka hadlaya calaasha sacabku ku xumaado oo hadaa macni sacabad ku cudsanaysay badana ma sacbiyaan waayo gacmaha aad bay ugu shaqeeyaan dadku laakiin waa dad qalbi wanaagsan marka anigu marka aan iska bilaabo kaar fadahan meesha laba qof oo Soomaali ay ku kulanto saddex baan ku ahay in badan tahay waan saragna laga yaaba hadii ay wax kale ay qabsanin oo magaalada aan ka maqnahay ama meel kale jiro ama xaalad kale ay haysato ma ahanay aad ba macnihii uga soo qayb galaa marka waxaan ku leeyahay magaalo qalbi wanaagsan meesha aan tagahayo dad isku mid aan ku arkaa markasta caashaa marka hadii ay calo xumo jirto ama la isnaacay jiro meelaha qaarkood bal ka waayaa waa qiimeyn aan ku qiimeeyay gal mudug hadda tagto waa la wada jooga Soomaaliland hadda tagto waa la wada jooga Puntland hadda tagto waa la wada jooga Kowda Luuliyo waa la wada dabaldegaa Alpha Trust hadda imaato waa la wada yimaadaa ururka Tubey hadda wax qabtaan iyo Soomaali Week waa la wada jooga marka waxay ka dhigantahay waa dad aad isugu qalbi wanaagsan weeyaan dadka macnihii magaalada jooga aad baan ugu faraxsanahay inaan dadkaas macnihii kamid ahaado magaalada imaada soo dego aniga ahaan hadda
وسير داري وسير عتسي ونكره وفر بدن بعينو يمد سيد قبدي أسود أبو ذكرنا سانة هيد نحر نحر بتشو تعاوى وقبل ينود يارنا إن شاء الله تعالى وحنا هاد كنا قلنا يا مركي والشيخ هلا مسوي كذا الشيخ خير الله السيئ مبه الشيخ خير الله السيئ تفق أربع وعدي وكبحية دنا وكبحية جواب لا يقبل يكبحية دنا وكبحية موسيقى أو هس قيرة أنا في لوش هذا هس أنسوي وحق صو هذا وقفت رست إن شاء الله تعالى عبد الله إن عبد الله بقول إن فنان كيني وينا إلى بويني إن مركا وحرم علينا وحرم علينا الحسوسيو شيخ وبو نصر إن اللي يجي إن ده العنط بكيلاه إن ده العنط بكيلاه هو قياس لنا وصما لكن ما أقول ولكن ده على أبا أقسم إن ده العنط بكيلاه مركا كائن الله دارين مرنا شخص وحاسم إنسان إلا أن ده كلا فوري ده هو بل إن ده سوق لما أنت وعطسي ويا إن ده سوق قتل ما ده ولي إن ده عرق هذا يسوق في الرجل سوق قتل لما أنت ما سوق قتل إن ده سوق قتل أبي وإن ده سوق هيا عاوني إن تل إبرو بعد هذا مع هذا إن نسقوش عادي نسقوش إلى هذا ما يكلم معه إن الخلاء قشين ساس وصمة هذا ده معلوم إن أفريقيا القلب هذا ده معلوم أنت إلا يبقى هذا وبهر وحوي صمة إن بلد وحيكد جنت هاي ده كان ده حالا حال ده في ما أنت كتير عن معلوم مركا إن 10 دولار ضعوا بحسو أما بري بحسو أما لباتن دولار شن دولار إن كسر العين تين الخلاء نقطة الله يستاهل إلا خير النور النور بركية إن هذا بقول بحسو وحالي يقف بينها ودوين يسعى وانها لو صفي قيا هذيك هذا الكريم او كنتن عم بحسن كبقرة فردية مركو كنتن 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 روح بدل الدين الله كعلي خير الله ينسي مركو حوية ان دل انتو قاد بيوحن تهيك لي اكم الدينين ان دل انتو وعلن ادوين اله انها ينبركي كو انها لعن اله انها وفر سو ولب اله انها وفر انك رجيب كينا مقرر سعي كو دربك عن تنتيك لي انا وفر ضغط فرحة إيه إن الشلب كويس الصوب أبتن الله إنك أديه. and أنا هو حقا مارتي وشفت بسوي الجراعة هي ممكن ممكن لسه هذي and وحوي الموضوع لكن نحر بعد شوتو اللي كسر روح يصير أنت يا بتاع شاف هو بعد سنة هذي كذا. وعاد وتقول سيدو ويدا آيات كي آيات كا قرآن كي أحاديث أنا كتار أقولك أفقوديو هذا أصلاح مدح ودين تيجي مدح أصلاحه وإسلاس عطاي هذا أصلاح مدح أيام تقيامه إذا وقونه أيو أجر كيده يو هلا هلا جزء يا أبا أدونك أدونك واحد بحشين واحد بحشين أيا الله تبارك وتعالى أدونك واحد بحشين أيا الله تبارك وتعالى ترون شعر بالشعر الله يا أدي على معنيه يا واسو وشيخ هلكن كلها معنيه. أدي جو حاو جهي جروب ألف ترستي وأما نكو عانه إسكو ذي سقى ميو أيهو إس أبابلو أقول تنقود يوم مسكين كإتال كياري أنت أرحم هي تاجر ذا أي ربان أموتي أو أغبى. كرهوا هذا السار بالمغلسي. وحوري تبر درنا سوق جدا. أقوم قاتش حيسية مسكينة وحجدا كريم قيسس حليق قاسري قسين حيسن يقود يجا جرجارو قربسي وليجو ويل أرجع وجري بهلاه كجودي كريم دكتور سي أوجيان جاركي كفولي حبك أوجا جويان دبلي واجا جلعلي واركان قد يبور قلي شيفك جعنتو صدقه ادغدل ايغا او غينيه غارسيا دعاء ايغا او غينيو غارسيني دعافده الف ترستي او غي اسكر الله هو دان سير دفي او عبد الله بقول واسكمان صدي مركه وحن الله ان شاء الله تعالى هلا تاغيرو
een waxaan halkan uga yeedhayaa anigana ilaan waas daba soconaaye oo intaas si raacinaa ee buwanadii nuxur ahayd anaa ka boobay iska raal noqo adaa u yeedhi lahaa kullaye abwanada hal ii soo dhaweeyo inaba caadi ma ahadan dambe weerayadii dambe laakiin gabadh caadi ah weeye oo soomaaliyeedha oo magaranaysa ilaahay suugaanta u sahlay soo soo dhawow abwan dhammaantii wayda salaamayaa intaana maansadeeda u gudagelin waxaan doonayaa inaan idinla wadaago hadal yar waxaa la yidhi ninba wuxuu bartay cilmiga farshaxanka ama sida wax loo sawiro cilmiga farshaxankuu bartay iyo habka wax loo sawiro markuu soo dhameeyo wuxuu imaaday inuu wixii sawiro lagu soo qalin jabiyo moogt markuu imaaday inuu wixii sawiro oo wixii sawiro buu wuxuu ku qoray had ah fadlan haddaan wax qalday iyo calaamadee sawirkii buu taa ku qoray qalina wuu agdhigay wuu tegey markuu tegey buu maalinkii dambe usoo noqday wuxuu ugu imaaday qof kasteeda oo calaamadeeyey sawirkii markuu imaaday buu wuxuu u noqday brofesorkiisa wuxuu yidhi brofesor anigu ma noqon karo nin wax jooraaleya ma noqon karo wuxuu ku yidhi maya waa tahay isla sawirkii laftigiisa celi meeshii ku celi waxaana ku qortaa fadlan waxaa qalda iga sax waxaan qalda iga sax meeshiiha iyo calaamadee buu yiri laakiin hadda fadlan waxaa qalda ii sax sidii buu sameeyey brofesor kurkiisa uu maqlay wuu geeyey markuu geeyey buu wuxuu yidhi fadlan meeshaan qalda iga sax subaxii dambuu imaaday wax saxa waa la waayey wax calaamadeeya tore waa la waayey brofesorku waa uu tegay wuxuu yidhi brofesor sidiiaan sameeyey arrintiina sidaa waa dhacday wuxuu yidhi dadku way ku dhaliilayaan balse kuma saxayaan buu dhah way ku dhaliilayaan oo kuley inina ku yaraan way jecelin laakiin kuma saxayaan waxaan taa uga socdaa waxay tahay adeega walaalaheen alfa haddaan dhaliilnay aan noqono kuwa saxa laakiin yanaan noqon kuwa gadaal kacaaya labaatanka doolara caawaan soo bixinay yaanaan noqon kuwa ku caaya oo dhaha markaa aragno baahiriyo maxaa la yihahdaa wariyaheena saciid asxaab maxaa saciid asxaab markaa aragno ayagoo arrin kale wato oo qaanadahoodii kale intay furtan ka labisteena labaatankeena naga dhex qaliya dhahna waaw labaatankeena ku labisteen waa inaana taa dihin maansadaydii aa dhabagalaya maansadaan waxaa la yihaahdaa magaceeda waxaa la yihahdaa maansadaan u noqo wehel iyo walaal waxay ku bilaabanay sidatan indhoolaha luudayeen arkeen halistiyo dhibtaan awoodin inuu ishago haddaan la ag joogsan oo loo fidin garab iyo ixsaan haddaa maatada ildaran dumarka ka aradan itaal loo noqon axan iyo xigaal insaannimadeenna iyo insaannimadeenna iyo islaamnimadeennu waa afka abaabkiisa iyo waxaan iska sheeganoo waxaan nahay aaqibiyo kuwan aayaba lahayn fadlan sacab hadhowta hanoo dambe feedbacka dambu noo noqonay aan dhagaysano si ciirale oo qalbiyaan u dhagaysano afka baarkiisa iyo waxaan iska sheegano waxaan nahay aaqibiya kuwaan ayaba lahayn agoonkaasabigahi ogow eel muusan gelin hadduuna arkayn dadkii misena kuyul doogsanayn ubaxa qurxanaya agyaal ubaxa qurxanaya agyaal ma aha eeduu falo isaga laga goynaye allah ugu talagalo asbaab iyo waa duruus amniga lagu eegayo nasteexa intii gashiyo intaan u dhexayn nafla guurkooda lagu baarayaa iftiinka adduunyadiyo ahligan wada nuurayana qof aanu u muuqan oo indhaha laga awday oo aragga laga qaadayba awood u lahayn inuu keligii meelaha ordee hadhaafin insaanka rabaa inaad garab siisidoo adinka aad ku caawisiyo dhaayaha alla kuu furee addoonyahow kaydsa khayr sidii alfa ugu adeeg abaal rabbigaa u dhigo ciddii aan lahayn itaal ku daab cudud iyo awood intii aad karaysid iyo u noqo wehel iyo walaal amuurta allah hagee adigu ha ku nicin dhibtaa amuurta allah hagee adigu ha ku nicin dhibtaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu umaadsan tahay ilaahay carabkii maskaxda ku bartay xooga waan arkaa way naga qiiraysiisay waad aragtaan dee haddii ay suugaan waxtar lahayd wataas
aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Gabadhaana inoogu duciyo waa gabadheena dhallinyara in ilaahay magaranaysaa isha iyo carabka iyo wax walba inooga hayo inoo barakeeyo. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Masha Allah, tabaarak Allah, masha Allah, Allahuma baarak. Labadiinaba aad baa mahadsantihiin. U noqol wehel iyo walaal, u noqol wehel iyo walaal. Maalin kasta waa maqalnaa inay humanitarian aid in Western society wadamada oo qurbaha aad deganna hadda joognaa anaga inay maalin kasta yiraahdaan macaawinaad baa siinaa. Dowladda Canada keligeed waa 2017 wixii siisay over 14 point something million in humanitarian aid Somalia ay siisay. Lacagtaas maya suga suga, lacagtaas gacantee bay gaartay dadka weli gaasho muxuu gaajisan yihiin. Marka waxaa ka wadaa ururka Alpha Trust wuxuu uga duwan yihiin Western Society-ga iyo dadka kale. Gacan Soomaaliyeed bay ka baxaysaa, walaalaheen baa noo qaadayo, gacan kale hooyo kale oo Soomaali oo baahan oo Soomaaliya joogto bay aadaysaa. Marka waxaas waxay wax aad iyo aad u qiimo badan, because gaalada waxay sameeyaan service fees, taxes, xaggana wax laga jariya, xaggana wax laga shaandeynaya. CEO-ga oo kampaniyaasha ugu waaweyn humanitarian aid could they get millions of dollars every year. Who's it coming from? Our pockets. Marka taas, keep that in mind. Haddana biidnillaahi alkariim waxaa rabaa inaad waxyaalo badan aa ku faraxsan nahay markaan nahay jaaliyada kanadiyaanka ah, gaar ahaan magaalada Toronto. Alxamdulilah, doorashadii oo ah provincial elections oo ka dhacday gobolka Ontario way xirmatay. Waxay ahayd tartan iyo doorasho aad iyo aad u kulan oo u xanaas badan, ya waana la socotaan Toronto Mercantile. Marka waxaa rabaa inaan u yeero the newly elected Faisal Hassan, MPP of York South Western. Faisal, so good. Congratulations once again. Assalamu alaikum. Thank you. Mudanayaal iyo marwooyin, wafdiga ballaaran ee nooga yimid qaaradda Europe, khaasatan UK, saaxiibayaal, walaalayaal, dacaawa shukri waxay tidhi shaqo badan baa u taala ragga Soomaaliyeed. Runtiina waxa weeyaan community-geena dumarku aad iyo aad bay u abaabulan yihiin shaqo kasta iyagaa qabta. Marka taasna waa inaan maaragtay hadgaal ugu celin walaalayaal. Samafalku waa muhiim weeye, maxaa yeelay waa wax ku salaysan in la caawiyo qof dhibaataysan. Marka taasna waa wax loo baahan yahay inaynu xoojino, taageerno, garabna aan siino. Saad la socotaanba baarlamaankii 10-ka bisha ayaa loo yeeray. Anagu waxaan nahay Majesty's Royal Official Opposition, taasna mas-uuliyad gaara mucaaradnimo ayaana saaran. Laakiin taas waxa weeyaan in wixii sharci ah ama dhibaato ah ee soo socota inaan idinka muusno, idinka difaacno. Waxyaabaha walwal kale hadda waxa weeye wasiirka corrections-ka iyo community-yada oo runtii waalinda weyd su-aalaan weydiinay ku jawaabay si ma garanaysa ayay walwal weyn leh. Maxaa yeelay wuxuu yidhi marka aan tago xafada Jane and Finch waa inaan xidhaa bullet proof. Maxaa yeelay waa meel xabaduhu meel maaragtay xarun dagaal ay tahay. Taasna macnaheedu waxa weeye waxay hor udhac u tahay, tilmaamna ay u tahay fikirka dowladda cusub ay ka qabto qowmiyadaha minorities-ka ah iyo dadka kala gedisan. Taasna micnaheedu waxay u ekaanaysaa in dowladdu inay markaa mar labaad ay soo celiso kaadin, in dadka istiridyada, dadka sharciga raacsan ama law abiding citizen-ka ah keliya wax lagu yeelo ama lagu dabagalo maxaa yeelay midabkooda. Taasna waa wax ka soo horjeeda dastuurkeena iyo charter-ka maaragtay freedoms-ka. Taasna waxaan idin sheegayaa
in xisbiga NDP iyo hoggaamiyahayaga Andrew Horvath aan marnaba aanan ogolaanaynin in gobolkan cid lagu dako. Dowladduna ay ka dhigato marmarsiiyo wax aanan la qaadan karaynin. Marka halkaas waxaad ku haysataan saaxiibayaal xooggan oo dagaalamaya maantadan laftigeedu baarlamaanka uu fadhiyey, wiigan oo dhanna waanu fadhin doonaa. Waxyaabaha kale aanu ka xaajoonayna waxaa ka mid ah ajendaha iyagu ay hadda ay soo bandhigeen. Markaas dabcan waxaa jira waxaan qaban karno iyo wax aan qaban karaynin, laakiin codka iyagu waa xooggan yahay. Waanu idin garab taagannahay, aniguna halkaas ayaan maaragtay aan idinka ahay adeegihiina wakiilkiina. Waxaan u baahannahay in aad foojignaataan, qof walbana uu noqdo mas-uul, si markaas wixii dowladda dhibkeeda ama sharkeedana aynu markaa ka wada shaqayno. Aniga xafiiskana aad isoo wargelisaan wixii ku saabsan xuquuqdii iyo waxyaabaha kale ee excessive-ka ee sida maaragtay Mr. Michael Tiboli uu ka dhawaajiyey oo kale. Marka taasna waxa weeyaan warbixin kooban oo ku saabsan ilaa iyo 10-keedii wixii baarlamaanka ka dhaca. Dabcan waxaan kaloo aan furi doonaa constituents-ka oo aan doonayo meel cadtiinaa ood u soo lugeyn kartaan, baadiilka aad u soo qaadan kartaan, baska aad u soo raaci kartaan oo xaafadda wadaana. Dabcan waan furi doonaa, kaasna wuxuu noqon doonaa 1965 Western Road. Walaalkeen daahir iyo Alpha Trust waxa weeyaan waxaan hambalyo ayaan idin leenahay shaqada wacanaad bulshada u haysaan. Dabcan waan la soconaa Soomaaliya dhibaatada ka taagan dadka saboolka, qofka indhalaana waad garan kartaan. Maaragtay cid u gargaaraysa ma jirto. Marka waa loo baahan yahay in garab xoogan la siiyo, la taageero, halkan keliyana ay soo ku ekaanina ay noqoto sanadada soo socota xaflad ka weyn, si markaas ay iyaguna ay noo soo gudbiyaan waxqabadkooda, dadkaas ay taakuleeyaan haduu ilaahay yidhaahdo. Marka waad mahadsantihiin sida sharafta leh, aad caawa aad igu marti qaadeen, aadna maaragtay aad igu yeedheen, waad mahadsantihiin. Waan uga shaqayn doonaa mahadsanidiin. Mudane mar weyn waa ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga aan soo siiseen maanta, aan soo siiseen Alpha Trust. Waxaa rabaa mahad inaan u celiyo oo u mahadnaqo Isha Restaurant iyo Maxamed Cilmi. Runtii Maxamed Cilmi aad iyo aad buu soo dhaweeyey groupka Alpha Trust. Sidii oo kale last year waxaa weeye big time sponsor. Maxamed Siciidna sidoo hadda inta ka dhawaajiyey businessyada sidii sponsor u noqon karaa. Without further ado, aad iyo aad baa u qiimo badan tihiin magaalada Toronto iyo dalka Canada. Nasiib waxay ku leeyihiin legends aan magaalada u joogo. Waxaa u malayaa inaad fahamteen waxa soo wado, soomaaha. Waxaa nala joogto maanta qof aad iyo aad qaali noogu ah, qof aad iyo aad qiimo u leh, qof legendary ah. Alxamdulillaah, dal kasta wuxuu ku faanaa fanaaniintiisa iyo dadkiisa oo maskax fiican oo wanaagsan Ilaahay siiyey. Marka anigoo ku dheereen, waxaa rabaa inaa ugu yeero stage-ka maamada qaaliga nagu ah, maama Faadumo Cali Nakrumo. Maasha Allah, quruxda fiiriyo. Soomaaliya waa kusoo qurux badnaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Masha Allah, dahab. Masha Allah, mama, adayna waxaan ku leeyahay Masha Allah. Reerta rota, hello. Ani waa nisgiray. Magaalada Toronto waxaa lagu yaqaanaa soo dhaweynta dad firfircoon, dad isjecel, dad ilbaxa. Marka magaalada Toronto isha Masha Allah wey. Waxaan dhihi lahaaba waa la dhahay,
gabadha yartaa oo quruxda badan hataa waa masgareeyey iyo saaxiibaday barnaamijkii maxay tashiga talaadada toronto waa idin jeclahay waxaana jeclahay anugu horta meel kasta oo soomaali ay joogto maxaa jira anugu soomaali baan wax ku ah la-aantood waxba maahe marka meel kastoo soomaali joogto waxaan jeclahay inaan tago waxaana ilaahay ka baryayaa inaan tago oo ilaahay igu nabadgeliyeeyo iyadoo caawa dad badan oo aan jeclahay ay joogaan dad badan oo madaxa ay joogaan oo universal odagii madaxda ka ah uu joogo caawayto ma dhihi kara hebel iyo hebel haddii kale waa ooyya anigu waa qalbi jilicsanahay cali ooyayaa lay dhahaa dadkaan jeclahay markaan arko markaan dadkaan jeclahay arko specialmente fanaaniinta sportiga we are same so marka waxaa sharafii ah inaan ka soo qayb galo caawa oo ay tahay bisha julaay 2019 oo lagu dhigayay xaflada quruxda badan ee lagu dhigayay magaalada toronto toronto ah hooyadii north america hooyadii dalka north america oo toronto ah oo iyagu usoo weligoodba usoo tufaxayta dadka jiran dadka jilicsan dadka tabaalaysan iyo dadka lasoo dhoweynayaba iyagu number one-ka ah taakuleynta xafladda qaaliga ee lagu taakuleynayo oo ay wadaan magaca qaaliga ee alpha trust waa taakuleynta dadweynaha bulshada soomaaliyeed ee ay wadaan nimanka taariikhyahanka ah ee qaaliga ah ee ah yacni rag adag oo qaali ah oo aan la soo koobi karin oo aan dhihi karo ugu horreyntii waa markii labaad oo anigu halkaa soo aaday aan soo istaaga sida maamulaha ama ahalyeyga afatrasta daahir cali kulmiye oo qaaliga iyo wiilka kaloo qaaliga ah la yidhaahdo maxamed saciid saxaab aniga runtii markaan fiirsanayo barnaamijyada wiilka aan ka fiirsado waxaa weeye london oo jeclahay markaan isaga arko raggayagii baan xasuustaa cawke iyo cagmadhige iyo taras iyo wallaahi billaah yacni xasuus buu igu reebaa maxaa jira anigu maadaama markii hore aan raadiya iyo tv-ga baan kasoo shaqayn jiray markaan arko dadka firfircoon aad baan u fiirsadaa marka waxaan ku leeyahay hambalyo waxaan kaloo leeyahay universal tv hambalyo dad adag ayaad haysataan haddee waxaan dhahaa waxaan u hambalyeynayaa anigu waxaan daba socdaa wadaadkii duceeyey oo ka hadlay haddii ninkii beerta didhiibay oo kale oo u yimid rasuulka salawaatu allah caleyh oo yimi aniga waxaan rabaa inaan aniga naftigayga haddaanan lacag ahayn naftaydaan iibeynaya waxaan u iibeynayaa sidaa beertaa loo iibeyey haddaan gadmi karo halayga un for sale tonight haddii lasgadi karo haddii lasgadi karo halay gadaan dhiilaa maxaa jira taakulaynta dadka soomaaliyeed maxay ama kuwa indhahala ama kuwa ooman ama kuwa tacaliinta u baahan yacni waa baahi isku mida cudurka caafimaadka waxbarashada kulli waa baahi baahidaas darteed aniga runtaa idii sheegayahay soddonkii sano halkaan aan joogay xamar hadda markaa tagay waa layga gooyey soddon sano cimrigii aan jiray soddon sanaa layga gooyey marka aniga waa lay gadan karaa haddii hadda aan leego ma yaa marka waxaan idinku codsanaynaa
inaan loo kala harin alfatras in hiil iyo hooba la ag istaago qolo kasta oo soomaaliya loo timaada laakiin dadka dhalinyarada oo ayagu maxay ahayd ku soo tashaday reer toronto inay wax nagala tagaan ilbaa adeeryaal wax nagala tagaan aniga jijintaa dabeeciga ah qofkii caawa gadanaya waa iga beer maxaa jira haddiiba qof aniga indha xanuunka ayaa dhaway waan iska qarsanayaa markaan soomaaliya ka imid xoogaa ishaana xoogaa mugdi ahayd marka deg deg ishii markaan iska xoogaa xuumoosaarna layga qaaday waagi baa ii beriyey ninkii gaalkii iqalayba waxaan ku rini oo kheyr allah ku siiyey maxaa jira indha la-aantu xoog kastood leedahay yacni ninkii musqusha ma aadi kartaa oo kale waa runtiis wallaahi billaahi marka anugu waxaan leeyahay hiil iyo hooba alftarasa la taagana waxaan u agtaaganahay walaalayaal soo dhowaada ha ismarteenina isboortkii iyo ismarteenin macalinkii macalimiintii baa jooga ee anigu haddaan iska sheekeeyo waxaana anigu faadumaanahay faadumo calaanahay hooyadii fankaanahay hooy lagu furtaanahay soomaali fuican tuu ku faana waa ani waxaa la yihi ama ismaani amaalu dekeradii dhexdeediyo dumbigii la kala galay qofka daahiraan ahaayo waa runtay wallaahi anigu calan kasta oon meel ku arkaa cagaara aado buluuga aado gooraan soomaali soo ma joogto waa tagaa marka dadka markay wax iga sheegaan ama ay hadlaan baa idhaahdaan dekeradii dhexdeediyo dagaaladii la kala galay qofka daahiraan ahaayo fanaan daacadaan marka waxaana ka codsanayaa caawo inaana ku kalid halkaas annagoo wiilashaa ka farxin oo aniga horta waxaan ahay am for sale tonight haddow halkaasaa istaagaya ama dharkaa layga gado ama dahabkaa layga gado aniga waa in lay gadaa caawo maxaa jira baagaada aan ku dhaarto oon ku dhaarto waa toronto dadkaygii baa jooga sidaa rabaan ugu hadli karaa waan ku dhaadanayaa marka waxaa idinka baryayaa ayaada way tegey waxaa laygu yidhi dadkii waad keentay maxaad leedahay hadda dadkii keentay markaasaa waxaan leeyahay dadka waan ku leeyahay dadkeenii waa saldhigayo dadkii waa saraakacee dadkeenii waa saldhigayo dadkii waa saraakacee samaabay doonayaan dhammaan soomaali weyn samaabay doonayaan dhammaan soomaali weyno hora loo soonaya waa la soonaya horaa loo sooraya marka waxa weeye dib u noqon mayna alfatrasta waxaa idin leeyahay isku kaaya ha leeyahay anigaa dhalay intaa fadhida anaa dhalay anaana dhabarka saaranaya ee miyaa idin dheeliyaa ma dhabtaa idin saaraa miyaa idin la ordaa xaggee idin geeyaa caawa irinta anaa fadhiya mahadsanid maamuna kruma aad ayaad aa mahadsan tahay mudane iyo marwooyin barnaamijkeena ayaa wadanaynaa insha allahu tacaala dadka iridda istaagtaagan fadlan waxaa naga codkasanayaa fariista insha allahu tacaala kuraas waa bannaan ee fariista kaamarada gadaasheedaa socon kartaan mahad waxaa rabaa inaa u celiyo kooxda oo miidiyaha maantana waxa joogo number one and first and foremost Universal TV runtii aada iyo aada u taageertay Alfatrust from day one aada ugu mahadcelinayaa because Universal TV meel kastii Alfatrust aado adduunka nawaaxigeeda way daba socotaa annagana we're a small media hormarka TV anigoo ah shukri gujir oo hormarka TV ka socda fadlan na taageero YouTube page keena just press like subscribe please okay we don't harm
أنا وحكا هذا النارتي أريمو بدن الموضوعية حساسة أو stigma community هناك سيدا mental illness fertility autism وحيالا بدن على وجه هذا يو أريمو كلاه تو بدن يو youth violence أو أدي أنا أسمي دليلته بدن كان ساس كل وقت سأني إذا كان تاعيني بدن أنا جو حلم مني because of كلاه أجنبية روتي وحكا مرات كنا تاعيني اللي محوين إني مودين press like subscribe اوكي تبارك فيك متى ان شاء الله تعالى انا من سنتين بحكي لكم كحب سبورتس كاب او ادي قال انه بقى سومالي ويك اربعنا بسدوي مشان رنتي سومالي ويك وحيا ربنا نقبتين من علبان بزيا اها هذا ما انت سببتها قدامني عياره تشري محمد لي اغياشه صبحي عاو يا راي يا راي عاو ها Washington? Ooh, Washington. Okay. By the way, that's gonna let you go. Canadians, of course, the best. Well, we're the happiest, I think. UK people, which I find are very serious, and also American Kachogo. I know Kudera, Harawa, and Ubu Yero, Kahdam, in our Hagana Uyero, microphone cup, Kudomiha. Ururka today, Bashi Ali Bashi. Habib Wanaagsan, lamaantii marka ugu horeeyso gudoomiyuhu waxaan ahaa Antar Ahmed Abdikariim Walaal. Asa noogu weyn, asa sports ah, marka asaga gudoomiyuhu noo ah. Anigu ahayeen kaliya ayaan ahay oo ururka magaciisa ku hadla. Aad iyo aad ayaan salaamay dhammaantii kasoo qayb galka aad soo qabsheen. Marka ugu horeeyso dhowr kelmad iraahdo Alpha Trust waxay soo gaartay 2015. Marka ugu horeeyso ay noo yimaadeen waxay 2015. Aad ayaan magaalada ugu soo dhaweeyay sanad 2015 sanad oo ugu yimaanayeen. Hawsha ay qabtaana dhammaantiin waa wada garanaysaan in macluumaadkii aad iyo aad ay u taaqulayaan dadka walaalaheen Soomaalida dhibaataysan adduunyada especially Africa, Soomaaliya, meel walba ay ka joogaanba. Marka taasna waxaan leenahay inaan ku dhiirigelino waxay inoogu baahayeen se volunteer ugu sameyno haddii noqon lahayd waxqabad iyo donation iyo wax walba. Taana way ku ammaanihiin Alpha Trust oo mahadcelinayaa dhammaan. Dhammaan waxaan u mahadcelinayaa martida sharaf kale ee magaalada Toronto noo camiray oo noo joogo oo u yimid inay ka qayb galaan ciyaaraha Somali Week 2018 oo lagu magac daray koobkan sanadkan la qabanayo Farax Sindico. Allah u naxariisto. Kuma dheeraanayo halkan u soo istaagay kaliya in aan dadka aan u mahadceliyo una sheego ciyaarihii gabagaba inaan joogno Bristol haddii Ilaahay yiraahdo waa semi final. Waxaa ciyaari doono laba kooxo local ah Muqdisho FC iyo Banaadir FC. Labadaas kii badiyo Axad ayay final ciyaari doonaan. Sabtidan waxaa ciyaari doona Twin City hal kooxo Minnesota iyo Ilaa oo ah dhalinyarada yaryarka maanta magaalada Toronto degan. Marka waxaan jeclaan lahayn in reer Toronto hadaan nahay saddex koox oo reer Toronto isku soo baxay intinimaano tiimkeena Toronto oo dhalinyarada yaryarka aan taafulayno aan saacidno garoonka aan nimaano aan tusno inaan jecelnahay oo aan daba taaganahay. Marka mar labaad aan u celiyo Alpha Trust dhammaantiin aan idin mahadceliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Aad iyo aad umahadsantahay Bashi Cali Bashi afhayeenka ururka tiray sharaf baan leedihiin reer Toronto. رحتين دد مسكح فرن أنا قبريها عن فايف من الصدين إلى المال قريصو وحفيرصو ما ولا سيدو بد إن شاء الله إن شاء الله خير أدي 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 مهتدين مودنا هي مروين تاسوا تعلهي لكن أف صومالي قواي إرقو قد بلاغان أفي قريس كبحير هذا ladies and gentlemen ladies first هذا كور أبي هو يا سعودي يا أبي Okay, that's a lot better. Thank you guys. Marka aabi hooyo markii soo socdeen aabi intu ka hormaray hooyo albaaki xataa uma qaban. Iska socdaa. Yeah?
gentlemen. Because when the guy who could hear that, ladies first. Why do you leave your women behind? Into that superior who hear that. Can I tell you something? If she goes first and there is a fire and there is danger, how am I going to protect her? هذا إيه الصور مريو. بيحو كويرا إيه ذا الصور مريو. يا مرتساسة أول ملا إني يا إني أفسو أفسو مالك اللي كويرا هذا مو ذني يا مروي يا لكن قبلها إلى خير عصيو وحسين تقبلها أبضن ملك استعالم كتشوغان ننكي قبر دلي وان الليباني وآدي آد آخر الدومبا من فوق آدي آد قبلها قرح كلية ماه ما شاء الله قبض كل أبضن وحاربا إلى أم هد عليو قبلها نير يركع وقرح ذو بضن وفالنتير كع يا ما شاء الله تبارك الله آمنوا مريم نفيسة هضن نستاحو thank you guys so very much إلهي أجري حسنات أنا نسيو حوقين أشقة ستين سيدو كل شقالها إسا الرسترانت إي محمد علمي مركلة إي مرلبات وحاولي هاري سناك فود كي يو appetizers كي يو finger food whatever you call it هاري يو وحا أقول مهيم سن وحفلة دمانتا عاوة سببتا وحفلة دلوصة ميني يمانتا نكي كدن بيهي قدوميها وحفلة يو فكرة دان قدوميه كاني فكرة دو أح ألف تراست إساقا براري وحا بيني الآدي آد همبل وآه very calm ما شاء الله تبارك الله وحقبت كي سبريني هاي لك انتو قبتو يوحق لي اسمها وحكى لعربينا حسوزي درين كينا هدار مركا فيديو قلت ستان درين كينا هدار تاننا كهذا شان ها آموسينا ولا شيء يماي كاوغوز داقة the one and only داقة اوحي اني قادة سا وريسي يب ان شاء الله مركا قد قبين حفلتا مركا هدى وحاربا انا اقو يرومة الشرفك ننكا مرتدى نوقو اه the man behind the idea of Alpha Trust داهر علي كمية بسم الله الفليس بكي مصرفة الواحد هذا ما تعلمني من شخص اللي أستاذ رأي لها هذا حلق وقت دبواي أحب إن أنا بغير لابد غير مدى حزيق وركي وكسوكوه كي شخص موصابا على فترة صوات أركتين الكسر ويدي كتاع الدوري ماكين طريف كي إيميل كي أنا قرا بحسؤال أي غبان الله وبجوابنا بسم الله الرحمن الرحيم رجل هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرقى روح عليكم السلام سلام في سلاكة بكين الشرف تلو عند الله يا رب ملائكة هذا السلام سلام كم بعد وحن ربا أنا وحن أبو دومية ألف ترسة ألف ترسة وأرو تاجن أغانتي ما تدا أنا وحن شقينا در الله وحن هاي طبعا أفواض وسهلقة مشوي إيشن قبله في رد واو ذا قبسناي سيقو كاني هايو والوغو قبط مادام ديباتة ذا اي بدن تح عاني قلن دو حان لقنا اللاس صدن صنو كدواء موصف مايلاف وحان كشقينا يغطول الله مليني موتيل وحان جوغا لحقي لباتة الصم مادام نولوشي دي ماشي سيقو صغير تتاع روتي دي كورتي ودركي ديباتو بدي هاي ويلغو الحونا ويدينا شعر عطيهبتو يقار قرحونا نوتو إلى أن أصبحت هذه الكاميرا هي أن TV Universal حقت أولي كليب أبي أدو لواتا فلان هويو يا أبا بيلا أنا أبا غاري كان لوري هاي أول يلو وغاري وصاري غاري كان لوري هاي هبي كاس مان جيفن شغال هاي نكس دي صباح نسيت يا كودا فري شغال كو غاري وحان لا كول ماي جروب أيام بيك أب غري دكاس لا يا هاي بولشيدا لندن دكو قيمها بانو طبعاً كاس ميلي طبعاً كاس كبدوتني إلى شقيان بتقوال تلا الشرف له شقيس أيام كده حول ذلك أنا أشجع أنا أجندها عن ربه وحنا ولا كل ما شخص باي شخص وعوه النقطة سجلها بيننا نقول ولا عشية سجل كل خفوف مركي يقعد ولا ذلك يأكلني معنى أنا بقول طبعاً خفوف ذي فكرة مركها كسي كعورته أورك ألف ترسيس أيو كهر قال ألف ترس أنا جو حان لوكي هاي لوكي هاي كل بيلا أنا أكيسين وحان موجا أفر بلون ما كان تيجا لوكي هاي وحان كتير لوكي هاي سومالي لان مقالة هرجيسة وحال إيسو دويسي الشرف يا آد
مرنا وعلى السوق فبك وعم هالكل نقول مع بإني مام سومالي لان مدح ذي لشرف النص وترتي لطليها مدح وينها وزير الديوان النوسوغا يا ايربورك يا ارطا جامعه هذه قطو راح ياكلوكا دي هوي كسو دواد الفا تراست والله قير ادي ادويه شقاده ان انا اودني وحين نقطه ان امور زيري قال بركي وحا اشقينيني هوي صوماليا سيدا كوارتني يا ابا صوماليا حنوك يقولي بدنا انت صوماليا جو وحو هاي ابي لبد عرور اي كوالتي شنتي عرورنا لغا ودي اودي وا راشنوسي aba uu ilmi aniga wali ilmi ma khabsina wala ga jarada kelibka hoogaalil bit emotional in ka digan diiday maxa uu ilmi abahas aray ugu dhaa in aan isbil aya iga soo dhawey aber uu dhaa marka feel bay hadii aan marka Soomaali bacalle qolo hebal buu ka soo jeeda ee alfa tarast ee Soomaaliland bay wax geysa ee alfa tarast inta ay ka tahay war abahas hadii lagu raasumada qayb ee lagu daciiro magac qaabiyo ama reerku ka soo jeedo adiga kaaga aa burburise how you feel adi aba tahay arurta ka soo qaad abaas ma wuxuu cunugiisa waarsa sidoo ku xidhan dibka marka we feel anaga waxaan leeyahay reerna walbu ka soo jeed no that's a shame abaas la wa adiga lagu weydiina especially ana la weydiin wallahi wala isbidiin yo mal qiyam abaas wuxuu ugu dhaxayna isdila ayaa iga soo dhaway marka wallahi was adi aad fikrada aniga أدوان ويلمي أبانا هو دريما دادي يعني نقرون هو هاي لكن وحان دريما هاي نرش أقوجو لابد عرو يكوالات هاي يرك سلق اللوقت إياك قوي الحمد لله سلق يعني كفرنا نختران قيني وحي داوا إلا عبو يكسعطا وقت يكو قادني لمرك هاتو تقو إسنا إيزا قد كي موسيزي كسو الله أفتو هو يويك وكا قدمني وحان تنين قبلي شاقير عن كتابنا وحان قدمني مقالة دورني دورم وحان لكل مي skol aroor ee dibatisiin skol kaarkeesin inna diismaalay daday oo yuuyin ayaa sal qaamay waxa ay dadka islaanta marba meel wax nooga soo dir meel kasi kasoo jeedan Soomaalida waxa ka soo tagna goor ma waxaan la kulmay xanuun kale hooyooyinka dhagax qoodaaya ama shamiindada wallahi cadceed ay ku shaqeynayeen wallahi baadiga shamiindada lagu soo wallahi nin raga ahay afil xanuunki culaysku u yahay hooyadaas waxay dhahday cunug laba bil meyda ayaa calooshiida ku jiray waxaan waayay lacagta dhaqtarka laga soo saari lahaa marka aniga waxaan ahay shakhsiga aniga iyo tiimkeena waxaan ahay shakhsiga hortaga qafka face to face way ka duwan tahay walaal marka aad ka arkayso way ka duwan tahay guess hooyo laba 8 weeks uu ku dhex jiray cunuggeeda oo meyda aanan awoodin fiir bal aad iyo maantaas go'aan automatically waxaan ku gaar hooyo maanta ayaa shaqo kugu dambeysa anaa diri alfa tarast way go ayay maanta ayaa shaqo kugu dambeysa aad alfa tarast team waa sameeyay waa wadna hooyadaas maqaaxidan geeyay marka ay ka bedelay waa una sinna waa la shaqaysanay hotel la degnaa laabi si aan u weydiino problema si aan si normal meeki laba hooyo ay soo raanado labada hooyo maanta waxaan u furnay dukaan ee bacale ay ayaga ay ka shaqeysaan labaatan ka gini anol iyo ma labaatan ka dollar iyo shaqada ku qabanayna hooyadaas wallahi was happy way ooyniisi maalinkan sida soo bixin waxay tiraa in marti qaada jirto wayna marti qaada arurteedii ma wacdo walaa ooyin maanta wada ila ma noqosin dad waxa sidaqada idinka adiibate waxa raba walaalayaal in dib soo noqani waxaan nahay dadka dhibaatada soo arka dib le face to face wallahi wax badan anaga markaa idin nimid wallahi ina dadii waan tahay sentina alfatrasiino way sidaqa idin qaarnay wallahi lacag idinkii idinku waajibe yaa idinka qaarnay hooyo Soomaali u geeyay arurteeda ka soo tegay all the way inta ay ku weeyay laba tagin aan ka qaar aan risk u tagaa Muqdisho meelaha asaar ay joogaan everywhere tagna ay baydo you know why laba tagaas gini hooyo Soomaali u dhibaateys tani soo aniga markaa alfa tarasta badanaa markaa aan aranda wal maadaama shaqada aan qabanay waxa uu lagu sidaqaysa waxa la kulmay hooyadaas dheer joogto Muqdisho it was sad in a gear abu hanusanay ee madaxa biye ka galay ee ma awooday $1000 hooyadaas isbitaalka markay tagtay waxa la $1000 dadaneysan albaabku ku furaya shaqo kale ma isma jirto cid cid una haysan malaha ana waxaan la kulmay hooyo cunugeed ku jiro gudaha aabaha haduu soo galaa $1 inuu dhiibay ay tahay haddii kale hooyadaas soo baxayso haw marka ay waddanka dhisay
taliisa sidoo shaqeeyaan hooyada inay kasoo baxdo hadii noqoto hooy aba inay sidoo joogaan culugood ay dhalay isfaalkay ku hayaan waxay diibayaan wallahi $2 diibayaan culug ayay dhaleen hooyada soo halka dhibtoona soo wadnay waxaan keenay isbitaal digfir ilaa qeer ha siiyo anagoo soomaaliya noocaas u dhaqmay dadka qaadayna $1 waxaan la kulmaa mulaasaa digfir anan culugaana u baahanahay shaqadaa noogu qabto wixii shaqadan waxay idin kos groobay $1 programka intuu ku jiraa okay ninka waa hadalle intee ka timaada mudaa markaan wuuna weydiiyey waa nin turki ilaa qeer ha siiyo la siiriya qeerka iyo wanaaga ninkaas wuxuuna weydiiyey alfatrasa waxay tahay meel fadhiisa loo shaaho noo shubay uu google garaasa xoogaa ka tataawada fiiri soo dhawaada hooyadaas friyeeda kugu qala $1 iyada waxa ugu qabtay hooyadaas maanta bay dhaban geynay programa u sameynay ee ilmaheeda ay ka caruursato lacag ay ugu samaysato marka waxa loo baahan yahay anagana nacaawitaan caruurta arkaysaan indhaha uqalaysaa uqalmay walaa waa dhibaato ani waxaan ku wareynay horta bis yar waxaan sameynay 5 ceelan soo qodnay garoowe iyo meel haddaad arkaysee baydhabo 5 ceelan loo dhamaaday lacagii aan aruurinay last year markaan keen kugu nimid London to everywhere aan tagnay lacagii aruurinay ka soo qodnay laakiin marka hadda ceelasha aan qodaynay waxaan aad iyo aad ugu murugooda aniga abaanahay caruur aad iyo aad gaajo raad indha la'aan hayso meel kasoo tegtid emotional noqone gaajo isugu darso gaajo indha la'aan gees maxaan qaban karaa marka aninkiina idii imaaday in la tirto aan dhaho caruurtaas yaa wax sidaqaysanaya wax dhiibanaya cunugaas qur-aanka u akhriya yaa ilaahay ugu naxariisana that's the reason anaga alfatrasta aan arandowal ugu wareegna anaga waxaad ku soconnaa sweden bos xataana marti qaaday hulan kula qala naga marti qaaday maraykanka ilhaan cumara naga marti qaaday safar dheeraa noo dhiman intaas annaga fiir caruurta inaan kasoo tagnaa marka gaas waa idin baahannahay reertorana waxaan rabnaa in caawa loo koco qof kasta meeshaas inay rajister ka samayso dhiibto ama alfatrust member inay ka noqoto biinkaan idin xir annaga waxa aan sameyna horta xilligii qarxiya aad baa loogu dhammaaday maantaas waa maalin aad iyo aad u muruga badan meesha aad baa loogu xasuuqay dad badan oo dhibaataysan wiilwiil kale way jiraan laakiin ma sii daari kan caruur waxaa jirta annaga hooyada ay ku dhimatay qarci ka horreeyay aabihiin ay ku dhintay maanta iskool aan dib ugu celinay bacalanaan u furnay shaqooyin badan ayaan abuurnay marka inaad dib ugu noqto waxaan diidinaa waqti inaan ka qaadno annada haafadhaafka inaan daarno xoogaa waynala qurxoonaa weys marka waxaan jeclaan lahay horta inaad ogaata albatrasa hool yar maxay soo qabatay walaal aniga waxaan sii maraya markaan soomaaliya aaday cimraan maro wallaal cadin bay miidii sheegaan waddankayga uu ooyay anoo dhagax xoojig aad ka fadhiya yaan u duceynaya ummaddaas inuu ilaahay dhibaatada ka qaado wallaah bay miidii sheegaay the only waxaan cimri u maro farisaan iisoo duceeya haddana waxaan rabaa xagka inaan aado u duceeya ummaddayda markan iyo inankan qof kastoo dhibaataysa ilaahay dhibaata ka soo qaado walaalayaal bliis caawa muujiya hooyada loo heeliya bukii hooyay joogto dhibaataysa caruurta indhaalaa haysato liis waxay naga dhibaysa ma laha markaan gashannaha $200 right yes waa ka badan yahay kaa badanaa $200 alis weydii bliis diraca bisnisa quruxda leh wuu ka badan yahay qof walba laakiin naftiyaa u baaha laakiin noocaa nolol qiyaali mar walba fiirino aliis ilaaha noo naxariisto dadkeena aan wax u qabanno annagaa nasiib oo ilaah halkana keeno dadka baa naga dhibaataysan hooya naga murugooy waxaan rabnaa inaan u kacna caa waxaan jeclaan lahay dadka donationka dad rab inay diiyo alfatras daarti beelka 10 geniya la diibaa sanadka waa $220 waxay naga dhibaysa malaha $200 waa cunugii lagu fiiqe ama hooyo dhibaataysana ceel loogu qoda ama aab dhibaataysana raashin lagu siina marka it was a good in dadkeena aan caawino waxaan rabnaa ka doqol waxaan baa halka noo fadhiino shaqaynaayo in member aan ka helno reer turo noo inaan $20 ay dhiibtaan oo maarkino habeen dambana la hilmaamo it was good alpha trust u muujisan reer torono dadnimada iyo magaca soomaalida inuu dad muujisan anaga ma nihin dad maalkino qabiil isugu tagay waxaan ahay dad magac islaamka ku shaqeeya dad aan xuduud lehen meel bani aadan lagu soo dhaweeya hooyada garoowa joogta gaari gacan bay riixaysay aad u duqa islaamkaas wuxuu jiri waxaan ka imid gaalkacayo walaa bee mihin sheega gaarigaas sidin caruuray leedahay wixii tiri codka sigacma loo maqlay hooya ijaara ugu yeetir gaarigaas gaari gacanka aad oo duqsama gas haa mal gaari buu joogaa bal qiyaas oo $30 buu joogaa gaari gacanka hooyada sideen uu ku yaa gaarigaas ee wado 8 caruur ku kulisa hooya idin ducinay tada isaashi
gabadha dhuladan qaba idii gabadha laba gaara siinay lacagna waa ugu darnay maalmaad ay magaalada igu joogaan maadaama ay safar ku yimaadeen galo marka nolosha is not easy dadka nolol adag oo taf ayay marayaan annagana waa nala weydiin walaal yaa caawa ma rabin khudbad ku dheera waxaan jeclahay dadkiina magaca bulshada kole dadkiina sharafta leh reertonano ma aha markii ugu horreysa idiin imaanay mana aha markii labaad mana noqon doonto waxaan jeclahay inaan marwalba idiin imaano ma rabin emotion idinka dhigo maahan inaan xoogaasa idinka dhigo laakiin waa jeclaan lahay xanuunka inay la qaybsataan aniga marka ayna leeyahay shaqsiga hortagaan lahay mar badan aan ooyino maxaa u ooy dhibaatada qofka markaa hortagtid indhihiisa ka dhaamaya maalin soona waxaa xasusaa hooyo raashi uu ka dhammaaday wuu iska ooyis raashika naga dhammaaday laakiin annaga ma ka filanin hooyad markay timid wuuis hooyo raashika wuu dhammaaday aan dhahnay ballaad la siin markaa ergaas ki uga baxay walaa way ooyis waxay weydiis only just laba dollar afurtii weydiis walaa ooyin waa naxanay waa shot mar walba lacag waa wada dadka aan siina laakiin iyada waxay siri bis waa maanta wax macuniis waa maalin soonan kuleh bishilaaka afkeedu waa amsuweyn markaa utagna wayna maqli weyso hooyo waxaa doonta ku siina wabaa raashinka wuu dhammaa laba doolar ay dhahay marka nolosha aada dadka qaar ugu adag tahay anaga ilaah baa maarkiba meel fiicanna wax naga sii inaa ilaahay ugu mahad celina waay inaa ayagana u duceey waayiino waay markaa qof aa u adiga nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi injilka malaa'igta ayaa kuu duceynaysa qof adaa biniaadanka intiyo kale malaa'igta ayaa ku dhahaysa marka waxaan jeclaan lahaa qof walba markay salaada dugto inay u duceyso hooyahay aabbaha soomaaliya ku dhibaateysa warka waa soo koobaya waxaan rabaa in reer canada oo mid baan hilmaama reer american aaday ugu badayay right waxaan rabaa caawa qof walba halkaas inay magaceeda iigu qorto ama taleefon mar walbo haddii hadda aanan maahan in dhiib kasa maaha isregistray magacaaga iyo qor labada boqol oo dollar anytime dhiib kataa hall yer marka waan jeclaan lahaa inaan sharaf maarka qaadmano warka waa ka baxay waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo waxaan rabaa halka inaan ugu mahad celiyo somali week today oo mar walba maarkiina marti gelisa mar walbana suuro gelisay magacaan alfa tarasino waxaan rabaa almatras inaan kaga shakeyn maadaama aan wax wanaaga qabanay sanadii hore waa ku dhibaatoon laba sanii ugu horreysa laakiin last two years alxamdulilah hotelkaan degno raashinka wax walba waxaa naga dhiiba dad muxsiniin oo islaama hadda hotelka soomaaliya inay naga dhiibtay maxamed raashinka iyo hoolka everything is restaurantkaasablaaday annagoo gurubaan waxaan deganayn jasiira hotel waagaan baan wadan haddaan joogo afar bil kahor waxaan lagu soo da lacag shan kun gaarayso nimanka jasiira tronima annaga waxa siiyan jaartiatii laba kun adliis kun sii waxay dhahan annaga maadaama ah waxaan sii kari every year noo imaada intaasaa sidaqanno saddex qolqaata afar qolqaata dadkiina ugu shaqeeya wanaagga dadka aydii sheegaa dad muxsiniinaa jirto oo aada wax u dhiibaan waxaa jira maamulaha hormuud ma rab inaan ka sheego magaciisa lacagaha ugu badan ninkaas maamulaha hormuud was nin aan la yaabo waa nin ahlu diina dadka jecel waay ninkaas waa ninka hotel jazeera aniga iga soo raaday iigu yimid aan cala kulmay wasiiradii xildhibaan wallahi way yaabeen ninkaas wuxuu yidhi waxaan u imid aara cala kulmay he was a great person nin niid wanaagsan ahlu diina waay lacagaa aqli geli lacagaha ceelasha aan ku qodnay asaga ayaa moosabamisi dadka saas isel noo soo raadiya marka it was a good labadii sano ii ka dambeeyey hadda annaga wax fiican ayaan sii qabanaa barkeeyina waay idinka ilaahayna jeclaysii barke waxqabadkeeni yaan soo madhinay right marka waan kaga mahadcelinaa waxaan rabaa kaan diibl inaan uga mahadceliyo fanaaniinta dadka dibadaha ka yimid sportiga miidiyaasha waxaan rabaa inaan halka uga mahadceliyo universal t v oo mar walba i garab taagan universal t v always afarta sana aan dhisneen everywhere in muqdisho universal t v waxaa ila socda wadiye iga soo gudbiya clib kastoon duuray amiin camir sidoo kale was my legend afalaaqsaway soo wacaahiisa was nin aada iyo aada noo taageera alfa tarasa building gareeyey magaca alfa tarasa waxaan rabaa walaalahay inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo horumarka t v ayaga last year si fiican ula shaqeeyeen this year aada iyo aada maalinkaan soo galaya ilaa hadda meeting committee ahayd sii alfa tarasa ee maga waa kaaga mahad celinaa sharaf sidii adigii tiimkiin sida wanaagsan aad sameyseen
شخصي وانا ربع وقالي إن هو لابد يخلق الوقت هو يشد بني لكن ما جريس كقف عمر بوسط قصة الأشياء ونكا وقف محمد ورتو حنكو برتا إيش محمد وحنكو برتا جني على رأس برتا جاي وحوجي سام إيه بركهر لحتي جدا أيام وبدأي من لواتن دولار عيد وركتو محمد ما قوني لعبت هو إسيء ما قيارس وشاعي فين على فيسبوك ونقله أنا صمالي جو ما يرسوها لو بفيروني هو واحد في عنا تقوله come to my and my city أو حنكسيني يا هول راشد everything أنا كسيني يوم ما أنت بس قلت قبل يد من أحسن ما حمي يلا حب كاسة كوبر تين محمد أنا قال هول سنجم مجهين جني أي إيجي لحتي كده وجينا وذكرت هول كان إيه راشين كان دعوة الناس دعوة واحد ولا بس إيه جيف كان إيه أنا كده كيل الصعود محمد سعيد كل ما شان كان تاني والله حبيت كم شيء من إيدي سينا إلى جنس كيسة وبركة يا محمد هو الشخص الغال لقى وعن ربع قف والبو قالين عليك هذا دي أن تفكتي كل دي ما يوعلسي وعربا بفور محمد أنا وعي قبل أن والده أدي أن يقول الشقي وعربا أنا إيتي ما دام بليس كل سو كرب ساي على المرك عليه أول شيء شكرا لك حتى وراك من الفتح كمان يتابع تيم كان أوجي دين هبين لو فيسبوك يجاي يسوق لي كمان أبتدي أوكي سوستاك خلاص في دماغي I hope now and we'll see one of them come in and see. Well, I'm so good and so said that. Yeah, but I hope one of them should be in. I hope in the Arco de Gocalada, Madame Welda, and I have to take a bit out of Yamway. And you know, I'll let the wheel offer Lavatanger, stay Lavatanger. One of them will be here. And by the way, Wahana Hana Aku, such a logo. The Gabriel Rota, I had even managed my legend and Mantan Arrela. Mark, I was a good. Gabriel, I would get that and eat a cat. كبدان واحد كشف قيّي عرفتها أو برنامج كان إلى سمية ما كان صقلي إبرور أيجا إبوداي أحب قبل في عام هايين جانس كي ويسي لك أحب ويلشي دوّنا في كم دنيا وبرالان أوكي الحمد لله أركلك تعرف بس بسدوم توم عايز معرس دوم كله شوري وقتي مو قبل قبل هاي ذاك حلا وكرم أمريكا ما قانو عندكم هاد علي أتيك على سوي مش عم نقضي مع سلبي مدن مليون والله العظيم أي سومالي عرّا وحوقبتين تيرده لقدر وما سنتين إن محرّب محمد آدم علمي بليز إن أنت سوي ساكتب أنا محمد أنا أقرب الصور محمد آدم علمي محمد هو نجح شوط بدا لكن ما زينو سكتب يخد بها ليس عوضة محمد هو شخص في عن ما أنت أمبرنا أي هذا واكنا ما أنت يقول محمد السلام عليكم وسلامي دمان وما سنتين إنك سقط قاتن عاوة قرن كي يعطوه دوريتي وداش حقاك إيه رديرا لنا كين ما شرى بالعيالة يوم وما سنتين دمان قدقين داهر سيدو كالي فرحة ديتها إنك سودو بي مرل كالولابات مركا وقص سودو بالي Thank you ما سنتين مركا وما سنتين وعشانينا أنا بتدار ما إن شاء الله واسموز موسيقى نوبل لابانا برنامج سما فلاح وعاول وقبطي مقارا تورنتو هول كيدا استربانكو يد هول ايو حاكا سقيب قلي دمان بلشوين تصوماليين ايو كوداقان مقارا تورنتو حدي ايا حالا هيد دلن يرو رق ايو دمر نسيقو جرى انتبا وحاكا رو قيب لحال لكا قاتي فنانين تصوماليين ايو كوداقان مقارا تورنتو او اي كمديهين فاضم علي نكروما عبدالله بغل عبد حوبي ايو بربر halka aad barnaamijkan kala socoteen waa horumarka tv barnaamijkan caawa waxaad aad dhinay shugri gujir oo kamida baahda saxaafada ee horumarka tv waxaa soo saara ka cabdi kariin macalin umar oo loo yaqaan ak intaan dib u kulmi doono waxaan kaga tagaynaa nabadgelyo iyo nabadiino ayo horumarka tv